military aan ahay abootagtu aanay ma jirtin niman tootagoodna duu balad ka soo galoon dilno cidna uma lahayn kooxa burcad weesan ayaa waxay magaalada baladweyne ay ku dilin nin ganacsada ah oo lagu magacaabay jirmaadeer ibraahin xasan rag burcadka ayaa ninkan ku dilin goobtii isagnaasi kadib markay isku dayeen inay ka dhacaan hantidiisa isagoo u diiday in ay dhacaan waxa lagu dilay walaalkood hortooda nin iska suuqleya qaso iska haysta ganacsi yar oo kaba dilka kadib waxa goobta isaga baxsaday ragii dilka geystay marxuunka ayaa u dhintay xabada ay ugu dhufteen qaybaha sare ee jirkiisa goob joogyaal ka agdhowaa goobta uu falka ka dhacay ayaa waxay noogu warbixiyeen sida ay wax u dhaceen meeshaan iyo ninkan miisloo ahay kaba uu gudi jiray nimankan waa yimaa meesha yimaadeen kaba ay ka qaateen kaba markii qaateen ka bacdina meesha waa xaggii iskula ordeen waa is qabteen labada nin ka bacdi mid kale gaal ugu madaxbada ku dhuftay nimanka saddex nim ayaa saddex nim saddex nim ayaa nimankan suuqa ayaa soo galeen meeshaan meeshaan miisay ahayd miiskana meel ganacsi ahayd niman tuugu oo markaas wax ina boobaribay ahayen waxbay boobayeen sidaas kadib ayay macnaha uu ku dhacay falka maya ninkan waxba laga cudo kaba laga qaatay juu kaba laga qaatay kaba marka laga qaatay kabacdi ayay meesha iskala ordeen sidaasuu macnaha uu xaggaas islaadin sidaas uu ku dhacay ninka xabadaa lagu dhuftay xabadaa lagu dhuftay laba xabbaa lagu dhuftay oo macnaha xag kilid eh ilaa iyo macnaha adinka meelaasa lagu dhuftay dhaawac ahay dhaawacii u dhintay dhiigbaxa gaari marka isbitaalka lala ordi kabacdi isbitaalku geeriyooday qof walba oo wax geysta qof baa dhalay dadka wax geysanaya carra kama aysan soo bixin waxaa ku hiri hooyaa dhashay aabbaa dhalay talow ka dhashay markuu wax geystay cuyadan u ahay hebel u ahay war ma noqoto maamulka waxaan aada ugu dacaydaynaya ayagoo saddex xarun naga degan yaa magaalada wixii la rab laga samaystaa maamulka ayada taas aad bay u tahay ha ku fadhiyaan waxaa ku fadhinaya xildhibaanadooda ha ku fadhiyaano madaxdooda ha ku fadhiyaano nabadoonadana ha ku fadhiyaano waxaa darna halkan waxaa ka dhacay ilaahay ha u naxariisto horta marxuunkan marka ugu horeysa gacanka haq daran baa dishi haq daraa lagu dilay wixiisaa lagu dilay ilaahay kuuma darnaaday ee waxaa dilay nimin mooryan ah oo buundada ka soo tallaabay ilaahay kuuma darnaaday niminkaas buundaday ka soo tallaabeen meeshaanay dhib ku geysteen buundada waxaa fadhiyaa minitari aa fadhiya dhinaca kale booliis aa naga jiraa inta waxaa naga jirtaa nabad sugad haddana magaalada dhexdeeda lagu adeegana walaamaha amniga maxay soo gaarayeen markuu filinka dhammaaday imaadeen calaashaan waxba inaysan ka qaban karnaa soo baxday markay nimankan meesha ka soo gudbayeen waxaa sharci darre eh niman tuutawadan inuu annaga nasoo dhexgalo aaba khalad eh sideeda marka la qabtana lagu leeyahay hadhow militari u ahay ama ciidan waa leeyahay annaga waxaan go'aan ku qaadanaynaa ninka hadduusan tuutawadan uun beled ku qabanno dhiiggiisa cid nagu lema leh waa waxaan go'aan ku gaarnay halala socdo laamaha amniga yayna dhig hadhow waana noosa simi militari aan ahay abootagtu aanay ma jirtin niman tuutawadan hadduu beled ka soo galoon dilno cidna uma leh annaga haddaba lagu tashto ninka askariga waxaan ku naqaanaa waa inuu tuuto qabo hadduusan tuuto qabin oo bad la yimaadoon dilna dhiiggiisa waa inoo xalaal ciddii la imaatana waan la dagaalayna miya dadka dilka geysta in la qabta hadda la sheegayaa laakiin anigoo ma hubo laakiin qabashaa lagu sheegay marka waxaan ogeysiinayaa wiilasha yaryarka oo lasoo dirsanaya hooyada dhashay qabso aabihii dhalo qabso walaad qabsan weysa maalintii la dilo oo wiilkaada oo mooryaan la dilo ood imaata mooryaan mooryaan dhashaatay haddaad hooyo tahay haddaad aabba tahayba ku tasha taas maalintii wiilka qori wato oo kaada la qabto la dilo ood imaato haddaba ku tasha wax alla wuxuu geystoo dhan haddaad tuugada waxay dileen wafaalayna asaga marka la dilo ma dad boo yeeshtaa asaga markuu wax dilo dad boo yeeshana markii dileenna waxaa laleeyahay dad waxaa waaye qabiil heblo weeye taasi ma soconaysa caruurta daalunka loogu hilinaya hala qabsada meelaad qabsan wayseen waxa annaga naga imaada haddaba ku tashta cunuga annaga aan qabanno asoo qori wato oo mooryaan oo tuugan qabanno ciddii noo imaatana dagaalaan diyaar oo lanahay wax alla waxaan u geysanayna nooma qabsan karaa laamaha amnigana waxaan u sheegayaa shaqadooda ha qabsan haddaysan qabsan karin haddaad annagaa dadta iska dhicinayna aan nagu dayaana si wax u dhaceen ninkan dadkan way imaadeen ninkan walaalkan ay macnaha ay kaba wacas ay wadeen ka gadanayeen haddii ay ka gadanayeen ukaasa oo ninkii macnaha waa wada hadleen kabi waa iska dhaqaaqeen waa iska soo baxeen ninkii asiga wuxuu yiri macnaha intaa macnaha aniga oo laga qaadanay xoolihii waa ku dhimanaya waan raacay waa ka qaadan oo yiri xoolihii waa ka dambaa xoolihii waa isku qabsan waa isku dhegeen halkaan uu imaaday dhiiggeysi xataa ukaasa halkaas laba cabay ugu dhacday meesha ugu ninka markaas dhaawacay waa la sii qaaday laakiin waa dhiigbax u dhintay ninkan waxaa sii xumaanaysa amniga guud ee magaalada baladweyne iyadoon ay soo badanayaan burcad ka dhacda u geysta bulshada xilliyada habeenkii iyo maalintii laamaha amniga baladweyne
ayaa lagu eedeynayaa in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga si xumaanaysay magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay waxa naga qarsan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo islahaa arintan hees ugu bareerinaya waxa weeyaan wixii la dhuuntaa ma yaan Al-Shabaab isan idin arkay baa maanta inaga hooseeya oo ay Al-Shabaab gumaadeen oo ay dileen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudan ra-iisul wasaare xigeen, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed halkan kusoo xaadirtay. Waxaan rabaa inaan idinku salaam salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, halkan runtii uma soo istaagin maanta inaan calaacalo ama aan ilmeeye. Halkan waxaan u soo istaagay inaan idinku baraarujiyo runtii idinkuna dhiirigeliyo arrinta ay tahay oo maanta halkan la iskugu imaaday in aan wax ka qaban. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan garsanahay runtii aan aaminsanahayna dhalinyarada Soomaaliyeed xajmiga weyn runtii waddankan uu iska leeyahay inay wax yacni la taaban kara ay ka bedeli karaan arrinta la dagaalanka argagixisada ururka Al-Shabaab. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay maanta waxaa laga yaabaa inaad aaminsantihiin ama aad isleedihiin muxuu Cabdiraxmaan sidaan ugu bareerayaa xaaladahan ama khatarta jirta. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa naga qarsan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo islahaa arrintan hees ugu bareerinaya waxa weeyaan wixii la dhuuntaa ma yaan Al-Shabaab isan idin arkay baa maanta inaga hooseeya oo ay Al-Shabaab gumaadeen oo ay dileen. Sidaasi awdeed suurtagal maaha inaan la gambanno dilkeenna sababtoo ah dhammaanteenba dilba ugu xukumanahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada runtii haddii aysan ayagu aysan u feejignaanin xaaladda ama marxaladda adag ee waddanka ka jirta waxaan isleeyahay wax badan baa naga halaabi doona. Runtii sidoo kale dowladda Soomaaliyeedna inkastoo aan madaxweynaheena qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii iclaam uu u sameeyey horjoogana u yahay runtii maantay la dagaalanka argagixisada, haddana waxaan isleeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ku shaqadan arrintan inkastoo ay wax badan ka qabteen haddana maantay cududda dhalinyarada marxaladan la taagan yahay ayaa ka maqan. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed runtii walaalahayaad hawshaas kala qayb qaadatay hawshaasi waxaan u qabannay camal Ilaahay subxaana wa tacaala aanugu dhowaanaynay ahayd, sidoo kale qarankeenan aanugu adeegayn. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo dhalinyarada dhammaanteen Al-Shabaab waxaan ugu xukumannahay dil ugu xukumannahay. Sidaas awdeed waxaan ku qasbannahay in aan difaacno jiritaankeena iyo qarannimadeen. Sidoo kale dadkan dhibaateynaya nolosha noo ogolayn na qarxinaya na dilaya habeen iyo maalin anankay naga mid yihiin anankay naga tirsan yihiin guryahan inoo jooga. Waxaan ku baraarujinayaa runtii dhalinyarada waxaan leeyahay aan iska soo saarno kuwa guryaheena ku jira dhibaateynaya habeen iyo maalin. Haddii aan intaasi doorkaasi aan qaadanayna waxaan is leeyahay guryaheenu nadiif bay noqonayaan aan guryaheena xaalufinno aan ka soo saarno Al-Shabaab waxaan aaminsan inaan waddankeena aan nabad ugu noolaanayn. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay mar kale inaan ka soo hormuuqdo. Waan dhiirigelinayaa arrimaha arrinta noocan oo kale. Waan ku faraxsanahay waqtiga nahayna aad iyo aad baa idin soo dhowinayaa.